anigoo ah saare cismaan cashuur waxaan ahay xabse cumar iyo goori hooyadeed baan ahay xabse cumar iyo goori halkan waxay igaga tagtay subax jimcaad bishii labaad tobankeedii bay ku aadanayd markii aan ka war helay macnaa in badan baan ka war la'aa adigoo dhowr iyo toban beri ayaan ka war la'aa markay markaa yeman bay igala soo hadashay markaan dhowr iyo toban beri ka war la'aa waxay ii sheegtay inay yeman joogto ama waxayba ahayd bishii labaad aakhirkeedii bay ahayd markay yeman gashay markaa iyada oo bishu saddexa ayay waxay igu tiri waxaan u baxayaa suudaan anigu waxaan aada ugu cabanahay oo aan nacsanahay meesha leeyaha liibiya uma socdo markaa waxaan ku hadhayaa meesha leeyaha suudaan baan ku hadhayaa waxaad ii soo dirtaa bay igu tiri hooyo lacag aan siisto jaakad iyo bahashii oo $50 ba markaa u diray mar labaadkii waxay igu tiri hooyo waan baxaynaa waxaan rabaa inaan suudaan ku hadho qofka hadhaya lacagtiisa waa la reebaa ayaa la yidhi $1,200 bay igu yidhahdeen nimankaasi nasiiya oo doonta ah $1,200 baan u diray duhur goor duhur abay ii soo sheegtay qof nin ahoo aan u malaynaya nimanka caruuraha tahriibiya inuu yahay bay ii dhiibtay $1,200 soo dir bay igu yidhi eeda hadda lacagdii la gacanta kuma hayo meel walbana waa la xidho waan ka soo maahan lahaaye waan soo dirayaa baan ku yidhi galabta $1,200 galabtii baan diray wuxuu igu yidhi gabadhaadi caawa isla habeenkaasay baxday labadii habeennimo ayay doontii goosatay buu igu yidhi waxaan ogaaday gabadhadinana bixina ay cidlo oo aan telefoon iyo isgaarsiin lahayn joogto aakhiruhaa waxay markay 7 cisho warkeeda aan la'aa oo ayadaa ku sugnayd ayay lambar laga soo falaashay waan ku celiyey waxa weeye gabadhaydii bay iga qabatay waxay igu tiri xafsa hooyo halkaasaanu joognaa meeshii maalintana la geeyey ina lagu yidhi habeen walba laydinlahaa caawa laydinka qaaday baan ku sugannahay marka aanu baxayna anaga kula soo socodsiinayna lambarkii uun baan ka falaashi jiray iga soo falaashtay maacan ka garaaci jiray oon la hadli jiray aakhiru ahaa habeenkan hadda ay khamiistii baxeen laba habeen ka hor ayay maasaj ii soo dirtay waxay igu tahay hooyo ii soo duceen waan baxaynaa ii soo duce bay igu tirhi marka telefoonkii baan ku celiyey waxay igu tiri oday caraba iskale telefoonkan aan kaa soo wacay oo iskale bahasha doonta iskale marka haddii alla ka dhigo kaas uunba haddii aanu baxno aada la soo xidhiidhaysaan oo meesha ku haraya wixii aad carab yaqaana hala hadlaan oo xaaladda ka wareystansay tahay aniga markaasaa igu wardambaysay laba habeen oo meeshii dib ugu sii joogan aysan bixin inta telefoonka waan garaaciyay lagama qaban jirin aakhiru ahaa gabadhii iyo dad waxaan leeyahay dad la socday dadka la socday ayay boosaasa ka raacday waxay igu sheegtay waxaan ka garanayaa 3 qof laba gabdhooda axmed garaada iyo gabadh jaansiyaad oo ina xasan faahiya la yidhaahdo ayay ii sheegtay inay halkaa iska raaceen boosaaso markii dambena gabadhii halkaa markay tagtay waxay ku yidhi dadka maxaad ka garanaysaa aada meesha ku aragtay waxay igu tiri dhallinyarada dhulbahanta aada bay meesha ugu badan marka insha allahu raxmaan ilaahay jan firdowsaan u weydiinayaa xabsa bada way ku halaagsanaysaa waan islahaa meelashashu oo maaragta kale inay dhimatana waan rajay waan kolley geeri iyo nolol bawey udhexaysay laakiin ma aanan maqlin gantaal macnaa in dad uu ku dhacay hore uma maqlin aan dowladda sacuudiga lagu eedeynayana dad islaaman anagu u naqaanay oo maaragta maan ka filayn maaragtaas falkaas inay sameeyaan marka ilaahay caadilka iyo casaa u jalla cid kasta oo warkeed gaadho ha iga baryan jannadii ilaahay geeyo ilaahay xabsa waxaan ka baryay inuu mujaahidiinta muslimiinta ku daro mujaahidiinta muslimiinta inuu ilaahay ku daro ayaan ilaahay ka baryayaa waxaa kale gacan ka xaq daran baa dishay waxay ka cuntay iyo waxay ka galabsatay midna ma jirin maxay ahayd toy ilaahay dembi haddii ay gashay dunuubta ay gashay kolley waxaan u malaynayaa inay muxlin la'aanta ugu badan tahay qof diineed bay ahayd qof islaama bay ahayd muxlin la'aanta ay ku socotayba u badan dunuubta ay gashay saan dareemayo inan yarna way ahayd oo da yar dembigeed intii la qorayba way iska yarayd marka waxa weeye iyo calaamado badan bay kulansatay maalin jimcaad bay dhimatay gacanka xaq daran baa dishay bad bay ku dhimatay ilaahay janna firdowsa ayaan u weydiinaynaa insha allahu raxmaan kii falkaa geystana dembigeed isagaa qaatay hadday dembi gashayba ilaahay ka gashay mana aan filaya inay dembi badan ilaahay ka gashay qof baahriyada bay ahayd waalidkeed u baahriya waxay ahayd qof kastoo islaam isbartaan qof waji wacan oo maarata dadku aada iyo aada iyo aada u jecel yahay qofka isbartaanba
marka ilaahay jannada firdowsan weydiinaya naxariis baan weydiinaya ilaahay maxay ahayd toy ilaahay waxaan ka baryay inuu jannada nagu kulmiyo insha allah biidnillaah ilaahay baan ka baryay ilaahay waxaan ka baryay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba ilaahay waxaan ka baryay inuu jannada nagu kulmiyo ilaahay kala xisaabtamo haddii aysan xaqaygiisay tahay noo siinin iyo maaragta ay dhiiggeedii ilaahayna kula xisaabtamaan ilaahay uga baryayna waxaan la yidhaahdaa aniga xaawadda ree jaama waxaa iga maqan gabadh la yidhahdo faadimo yuusuf haybe gabadhaasi way tahriibtay bil ayay iga maqan tahay hooyadeed habreerteed ayaanahay faamiligeedii bil bay iga maqan tahay gabadhaasi way tahriibtay oo yaban ayaa la igu sheegay inay gaadhay doontii ay raacday khamiistii baxday ayaa lala bartilmaameedsaday hub lala bartilmaameedsaday gabadhaasi waa laysoo xaqiijiyey isla jimcihii baa laysoo xaqiijiyey inay dhimatay dadkii ugu dhinta geerida ugu horreeyeena ay ahayd laasxaanahood waxay ka baxday bil bay kasii maqan tahay in yar ayay sii joogtay boosaaso wiil bay la joogtay abti ugu beegan wuxuu dhamay inuu celiyo way ka baxsatay gabadhaasi wiilka habeen way ka gudday in yar buu hayay wuxuu rabay inuu soo celiyo kabacdi way ka baxsatay way ka dhuumatay wuu waayey markaa saasaa faadumo geerideedina loogu soo xaqiijiyey saasayna ku tagta faadumo wax xidhiidha ilama soo samayn aniga markii laakiin warkeeda waan hayeeyoo macnaha dad faamili oo la socda ayaa ila soo xidhiidho yidhi haddaanu dhaqaaqayna faadumana waa nala socotaa ibraahim axmed saacad oole ayay gabadhaasi la amba baxday markii noogu dambeysay oo ay la socotay gabadhaasna geerideedii waa la xaqiijiyey caalamka waxaan u sheeganaa iyo muslimkaba inay arintaa wax ka qabtaan iyadoo la ogaa lana arkayay wixii bartilmaameedsaday doonta dadkaasi saarnaa soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dee inay xuquuqdii noo raadiso dadka iyaga halkaa ku dhammaaday soomaalinimo muslimnimo si kastaba dadka soomaaliyeed oo gabadha iyadii ka mid tahay inay xuquuqdii naloo raadiyaanu diyaaru nahay waxna ay ka qabato dallaan aan lagu layn dadka soomaaliyeed maalin walba ogaan loo layn anigu waxaan ahay mahad faarax jaamac oo ku magac dheer mahad baraar magaca iyo naanaystana waxa qaalisan naanaysta markaan ahay mahad faarax jaamac ku magac dheer mahad faarax waxaa jira wiil aan dhalay oo deeq mahad faarax jaamac la yihahdo cali deeq oo aan laascaanood ku ogaa oo laga tahdiibiyo dad ka kaxeeyey isaga iyo dad fara badan oo kaleba la sii mariyey boosaaso loo gudbiyey yamanta markii yamanta ay marayeen jeel lagu xirayo laga yar qaaday muddo ku xeraysnaa ka soo baxsaday isagiyo qayb dadkii la xereeyey ka midii isu dhiibay nimanka wax tahdiibiya dadkii markay ururiyeenna dooni bay saareen sida nagu soo gaadhay doonidii waxay kala baxday yaman markay yaman kala baxdayna waxaa helay wax ilaahay u soo diray diyaarado gantaal baa lagu dhuftay baa la yidhi isagii iyo dad badan oo kaleba waxna way dhinteen waxna way dhaawacmeen anigu waxaan dhalay ninka la yidhaahdo deeq cali deeq mahad faarax jaamac anaa dhalay ninkaasi wuxuu dambeeyey toddoba nin toddobadaa nin sababili aadnibay ku bixeen wuu u dambeeya reerka raggiisii halkaasuu isku raacay kaasaana u dambeeya cabashadaa baaqaa waxaan u dirayaa wixii islaama iyo hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha xaquuqalislaamka yaan baaqaa u dirayaa waxaa igu soo hadhay maato keliya anigoo 70 jir oo xanuunsanayo oo kii u dambeeyey kaa yahay waxaan markaa baaqaa u dirayaa dowladuna islaamka ilaahay oo dhan baan ula jeedaa wixii islaama ee islaamka ku abtirsada ee cad bili aadan iyo cad islaam ku yahay hay-adaha caalamiga dowladaha dibadda kuwa gudaha yaan baaqaa u dirayaa waxaa igu hadhay dad iyo duuyo dumar khaliya oo aan nin keli wax nina oo xiliya laga taabtaa ku jirin dulmigaa isagaa yaa igaga yimi igu yimi waa wax ilaahay qadariyey
laakiin bilaadna bay iga yimaadeen ayahay dadka faraha badan ee dhintay deeq mahad faarax Cali deeq mahad faarax jaamac oo waxaan dhalay oo ragal nin dibad ku maqan mayo ugu dambeeyay aanan nin kale baheen ilaa afar jir ilaa saddex jir ilaa mid weyn toddobaatan iyo saddex kun waa maray waqti waxaas ay la kulmay iraada ilaahay weeye dee waxaan cabasho u gudbinaya dowladaha caalamiga dowladaha iyo hay'adaha caalamiga iyo wixii islaama halkaas nabad iyo warsan